السلام عليكم داود يا كسر ولا برنامج كنا مرتدى أوال تي في وعلى بعض كذا وطن أوال تي في عرنت سلحة مقالة مقصود كجيب هذا برنامج كه برنامج كه عمرتي نوعة تطبعات كان وزير كورة وزارة دعوة برصدة أما ملك بلاد كابولان حسن محمد ديلوت سلام لك أنا قراء صحفي روع دا إن بطلنا أبواك قري وكذا اللي يرمها سوماليا يو أرمك له أمرك هسي ku aadan dhaqanka Soomaalida wareen xasan maxamed dhiirood ku soo dhawow barnaamijkeena martida ogaal tv bismillaahir rahmaanir rahiim sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam horiya abaato ilaahay baa mahadle wa ku dhawahay telefishinka ogaal fadna maatanta xasan antiyam waatay aan dhawaan waxa magaalada muqdisho ku gabagabeey shirki madasha wadashay qaran oo ay ka qayb galeen dawladaha maamul goboleed dalka دولدا فدرالك سوماليا هوسي ماذا يمامرك جبرك يا بنادر المدعوين هذا دولدا فدرالك سوماليا حس الشيخ محمود وحوش شقي إن أجندها يا مقلب بدل لوجود دولة الشركة سيلابا بلوت كهر وقبي الملاحظة مامر جبرك ذلك إن مركز أي كسر في السودان كرسو باران دجان كدمنا كل أيام قصلي سوي مد مركز سيلابا إن كل كاسي إن قلبا يا لقصو صاري إن دولدا بلدان ومركزه جامري يوم مدعوينها مامر جبرك بلان سعيد عبد الله الدني وحو شاقي إن أي كسو في رسالة ينقض بلاسي المدكة ديب وحا دعضي إن مدحونا مامل قولاتك بلان سعيد عبد الله الدني ومركا أسوه كسو قرن حروت سمدحتويدة بلان قروه وكل واقع إن أي كفي رسالة ين دولة فدرالك سوماليا سلامركا أنا أي نقول أيان مامل كمال حبنان دولة فدرالك أرماسي محادك رسعتا ليوت بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ارمهاسي وا ارمه ولي غود بسو دي جيتمي او جري ان بدن بينو مقليني سومااد waxay tiraada arintu ma ugu baamisan waa urad marka arimahani arimo ugu ba maahay waa arimo urada macnaatu waa wax soo jiray oo in badan aynu maqleynay khilaaf dawladda federaalka iyo badanaa dawladda Puntland maamul goboleedka Puntland ka dhaxeeya maamulka Puntland hadan taariikhda dib ugu noqono waa maamulka uu horeeyo Soomaali aan goosad ahayn ee Soomaalidu markii burbur ku dhacay oo dawladdi dhexe Soomaaliya duntay dadku waa qabaail bay u kala meermeen dabadeedna waxay ku kala noqdeen deegaanadoodii asliyan markii hore joogeen marka waqtigii intii aynu dawladnimada helay 1906kii ilaa iyo 1909kii dadka Soomaaliya dad isku dhex jiray oo wada degan oo bay ahaayeen حقيقةنا مقدارنا المقدشات ده كدي وده شوي ويدا مارتي ما سيدا الغوية قانون رنفقة دولة أفريقانك مجانا ده عاصمة ده بعد سنتا بقدرت كحال كانوا بيشوفين ومالك الشدين سيدا ده بنا الصومالي ده مربع ميل بي مالك الشطايو بريجي هري وكنتم يدي عدم بي مالك الشطايو اسمه هيدو أها أو أي أدي شرط مركي دم بي دولة ما ده قالتين هذا مجانا مقدشو أي مالك الشطايو أو لسه هذا يروي أكتها يوم دبي بينو أنتي بربركا إنه واحد حرون هذا نواد أكتها تركيا تركيا بس ماله ودك أنت وجري كيب ستة يوم عرفت كان مجانا مقدشو إنه هذا تشوجنو دواتي لو كل هذه أو دتكو كو كل نقدام قبل دو دي وحي سومالي وح جرنا يي أما وحي استينا دبده يوبحنا درينج مارت ما درينج وحلا يا مسكح مارت دتكو حتى يي أمرير مجال كها أما أقون ترها oon dhan oo Soomaalida ah waxay noqdeen wax wadanka ka baxay wixii kale hareerayna waxay ku noqdeen goboladii marka maamulka Soomaaliland ay ogoosad ah bakoob isagashankii samaysmay qaybihiisa maartay galbeed ayaa maamulkaas ka samaysmay dabadeedna maamulka Puntland baa wuxuu samaysmay 1998 مر سومالي نوتي ورا شرار بدن يوح ليش كود دي قاهرة لغو ليش كود أفكرين واي أيام ماشى ما ملكاسي كسم اسمه مركا حقيقة ما ملكاسي هل كيس كم فريسان وما وران ده أنا أحب يجي مجلين وح يكلا وح بلعبي إنه سومالي في عدد دي وح كجله وأنا كو أمانين حقيقة ووقت بدن يو خرش بدن يو شهد بدن بيجلي دتك قاربة واجا وفكري وحلا هاين war wax la yiri wadaanti geereeda kaafida ba ku kalena kalkaasha macnaatu horta maamulkan aan sameyno aan disno marka inagu wax noqono oo dimuqraasiya fiican gaadno
ومركان الصومالي ذاك اللي أقول منه ذاتك قاركنا ومارت عبد الله يوسف يان لوكس وشغلين وحي يقول رأي جودها ما الصومالي وإن المروح وده حاجة سيدا الدراد ديت بيشوهد فربذا وقليين كونفور أو حبك كتشرين قبل هذا المارت سنترال كي كونفور تسيفك ونوح ما مل كتشرين نمان كاسي وحي أهورين وقتي iyo maxalayaad dhaqaale ay tooda ku hagaajin kareen markii dambena adigu laga bilaabo waqtiga dawladda Cabdullaahi Yuusuf tii ku xigtay Sheikh Sharif ee waad ogeydo in garowe garowe 1 iyo garowe 2 iyo garowe 3 iyo heshiisyo noocaas lagu sameeyay ee mar walba waxba khaldana wax dheerada ba meesha ku jiray mar dambe oo Xasan madaxweyne Xasan dawladdiisa fitradiisa waqtigiisa saas oo kale murankani wuu jiray mar dambe oo farmaajina waad ogeyd oo maamulkaas iyo farmaajo waxay kala qaateen maxaa la yiraahdaa maryo dhig leh ay kala furteen haddeer waxaan u baaso noqday waxana Soomaalidu tiraahdaa hadaan aragto dad sahaya wax arin degi weeyday ama waxba dheeraad ku ah ama waxba ka dhiman marka qoladaas joogta Puntland sida ay federalismka u rabto iyo qolada marba filo Soomaaliya joogta sida ay u rabto labadaas yood ba kala duwan waxana fiican de inay maartay isku si anigu hadda sharciyan bartay jaamacadda umada waxaan ka qaatay diploma sare oo sharciiga constitution ka waa wuxuu noo ahaa maxaa la yiraahdaa maado aanu baranay sida federalismka loo sameeyo iyo sida dawladda unitariga loo sameeyo federaalka laftigiisa aan isoqoon oo federaal aad u kala tagsan ama confederal mid la yaadaba jira oo si maarti guud uu wuxuu wadaagan laakiin waxyaabo far badan waxa jira kuwa kale oo ka sii duwan noocyo badan ba jira federaal marka waxaad moodaa in aan federaalkii wali lagu heshiin oo dema soconayso dawladda dhexe in lala wadaago waxyaabaha qaar ka mid ah inaga dastuurkeena waxa ku qoran arrimaha dibadda maaliyadda amniga waxa soo dhan dawladda dhexe baale laakiin de weyn insaaf nuqta wa inay wax maartay dadkii wala kala aamin baxay badawna waxaadna oran kartaa anigu hadda buug ba jiray aan dhawaan turjumay oo lixdankii ilaa 96kii nin talyaaniga qoray Paolo Santos la yiraahdo buugga waxaanu u bixinay xeer beegti wadla yaabaysa dadkii baarlamaanka Soomaaliyeed lixdankii ilaa 96kii joogay xikmadda dadka ku jirtay turida maxaa la yaa aqoonta dawladnimada marka xaqiiqatan wax weyn baa ina gaaray waxana weeye hadeer oo aynu joogno qarnigii 20aad dadkeeni waagaas say u fikireen sidaynu maanta u fikireyna aad bay u kala fogtay marka aniga de waan la soconaa inay sayntaasi jirto horena waa u jirtay waxa Soomaalidu ay tiraahdaa hasha diida maqaarkeeda meel doloshay ka egtaa wax budlaan shir walba oo dhaca waa ay ka hor timaadaa oo way ka beydiidaa maxaa sababay markaasi maxaasa qaldan ma dowladda federaalka qaldan mise waxaa qaldan maamul goboleedka Puntland wallaahi horta niyo nimanka meesha waddanka la yiraahdo Puntland ama gobolada bari ama majirteeniya loo qoon jiray dadka degaa dad Soomaalida macna weyn ku leeyahay hadda dowladnimada yaqaana Soomaalidu aan dowlad ahayn bay boqortooyooyin lahaan jiray halgankiina dadkii number 1 ka u ahaa eeg la isma xaqiro qofku wuxuu yahay waa in loo sheega haddaad maaragtay qofka xaqirto oo diido wuxuu yahay adiido dee waxa weeye isna wuu ku diidaya ma fahamti marka horta nimankaasi waa niman ku ammaanaa taariikhda ku ammaanaa Soomaalida halgankeedii saad la socoto talyaanigu markii uu qarnigii 1889kii xeebaha gardafuul ayaa caasimadii horeysay uu ka samaystay xaggaas ka soo bilaabay istimaarada wadla socotaayo boqortooyadii saldanadii hubiyood iyo boqortooyadii maxaa la yiraahdaa baargal laba boqortooyo waaweyn bay ahaayeen oo nimankaas lahaayeen boqor cusmaan oo u dambeeyay xataa markii dambe oo talyaaniga waa isku dhaceen oo in Cabdulla Xasan ay ka qayb qaatay halganka fashilintiisii oo markii dambe halkana lagu xiray Muqdisho marka horta waa niman dowladnimada yaqaan wey xaqiiqatan may nimanka ma jirteen la yiraahdo waa niman dowladnimada yaqaan Soomaalidu waxay taa waa damac badan yihiin oo wax la yiraahdaa saca geesahali lo'da hadhuud diidsana ma harsado ma fahamti marka laakiin xaqiiqatan haddeer waad la socotaa Soomaali badan oo waxa Mareykan oo kale iyo joogta oo sanad ku jirta aqalada oo maxaa la yiraahdaa wasiir waa iyaga Soomaalida kale maaha xaqiiq markay dhulta sheegno mugta
marka horta dad dowladnimada yaqaan way gobolkoodaasina markii hore way ka yimaadeen oo gobolka gaadhiwaada baa la oran jiray haddana way ku noqdeen oo waa dhisteen marka kullay waxbay sananinayaan oo arkaan iyaguna marka waxaanu oranaynaa de Soomaalida kama naas u ahaado marba ninkii madaxa deganaansho iyo qabow ee kula shaqeeya nimanka madaxdaana waxaan sheegaynaa war lagama badinayo nimankaasi waa niman faraasad dheer dowladnimada yaqaana ku xiran weligood ka ab ka ab xukun iyo siyaasad ku soo jiray Soomaalida kan aanu hadalto isku reer baanuna laakiin waa kala fognahay oo anagu dad baanu nahay moogtahay anagu kacaankiina Cabdul Xasan iyo halkaas aanu wadaniyiin baanu nahay laakiin xagga siyaasadda nimanka ma barbar dhigan karo waa taa dhibaato sharciyana waad baratay saas sheegtay dowladii Puntland maamulkii Puntland xilligii Cabdullaahi Yuusuf aasaaskeedana waxaad ka soo noqotay wasiir ayaad ka soo noqotay kulay waad la socotaa siyaasadooda iyo dandooda markaas ay dhaqankooda ay ku dhaqmaan marka yaa qaldan ayaa isdhi kartaa والله إني يغورت أنا وبواجع لقى بلعبه بيني جالس عن كوشي غيا عن شوقني وعبد الله يوسف الله ونحرسته وما ده حذكها سومالين ما كقونه سومالين ما يندوني وحنوم أنا يا عبد الله يوسف هلك كان مقدش هو بذحته يده سومالي يعني نكي أهري وفرسته ويه محمد سياد دبدي كرسي قاع فرسته همود إنه إن هول يرلو سومري دقالة يركب عقب حي سومالي أردن له Soomaalidu oo dhan baad ay dooratay Cabdullaahi Yuusuf Maarti qabiil ku jirteenna ma dooran daaroodna ma doorane Soomaali baa ku dooratay maxaa la yiraahdaa Embigati isaguna markii waa baarlamaanka xigtay inuu kala jabeeyo October 900 baa 100 iyo wax la jiray baa halkan yimid oo laha xamar wax lagu googleeyay red carpet ciidamadan hadda African Union isaga taladiisa bay ku yimaadeen anigu reer marti u noqon maayo buu yiri waayo Cabdul Qasim oo ka horeeyay ayaa reer marti u noqday qasim waa ogtahay waa la doortay in muqdisho ka soo jeedo wuxuu ka soo jeedo gobolada dhexe buu ahaa muqdisho degana siyaasi ahaa nin waliba aan wax dilin oo maartay dabeecad macaan buu ahaa dowladnimadiisi waa tii loo diiday inuu madaxtooyada tago ma fahmti marka walaal waxa weeye meeshan wax dheeraada baa ku jira hadeerna waaba ka sii xumaato de waaba adigaa ka Soomaali hada laba qabiil bayba waqtigan aynu joogno oo dunidu maartay taqaddum iyo siyaasad iyo horumar iyo dadkooda in loo khidmeeyo marayso baynu maanta waxaynu joognaa iririyo maxaa la yiraahdaa iyo daarood waa tahay arrimaha budla hadaan ka soo kacno waxaa tahay siyaasi ka soo jeeda deegaanada la isku yiraahdaa SSC Sool Sanaag iyo Cayn ama Qaatumo State arrimaha ka jira oo Soomaaliland iyo isku hayaan Qaatumo State maxaa kala socotaa warkii u dambeeyay maxaad kala socotaa oran ilaa waa goob gurigeygii wax kala ma socodee waan ogahay waxa jira oran baan ogahay waxana weeye dadka dhulka degaa waa dadkii u halgamay calanka Soomaaliyeed hadeerna waa adiga arkaa maalin walba iyagoo calankii tuurta ku sitaba caruurahoodii la leenayaa dawladdi ka hadlahaydna kama hadlin oo xukunka waxa weyn ninka madaxweynaha maanta ah ama prime minister ka ah ama maartii gudoomiyaha baarlamaanka ah dabadiisa calankii baa yaala markasta aragto ninka madaxda calankii baa taagan marka ninka calankaasi taa xaq wuxuu leeyahay inuu heeliyo wuxuu leeyahay hadii uu gardaran yahay inuu yiraahdo war wad gardaranta hadii laga gardaran yahay inuu yiraahdo waa laga gardaran yahay because waxa isku keen xirayaan waa calanka niman calankii sidan ayaa ku adeedoonaya durraad waxay ka cabanayeen nimanka waqooyi degaa waana la laayay dowlad baana laysay way Soomaali kaga cabanayeen Soomaali oo dhan way isdishay misna wixii ay durraad ka cabanayeen bay maanta sameynayaan soo fool xumo soo wax lala yaabo ma waxa weeye waad ogtahay waana la dilay dibad ninkii joogay ashkatay daba qaadeen maxaa la yiraahdaa dalkii waa ka gobolkaas waxa weeye hadda 10 sanadood u dambeysay waxa muuqata maartay in nin doorki iyo dadkii bulshada maartay labeenta u ahaa in qof qof loo dilayo marka waa nasiib darro in maartay laga hadli waayo Soomaalidu ka hadli waydo in odayaal intay halkan ka hadlaan yiraahdaan hadda nimankaasi waa irir waa fulxumo dadka in la xiraabay xaq u lahaayeen ma fahmti maanta laba Soomaalidu waa xaaladda waxaan dhageysanayay reer Banaadir daarood baan unahay bay yiraahdeen habeenka kasii horeeyayna raxanweyn waxay tiri daarood baan unahay dadkiiba waxaad moodaa inay kala miirmeeno irir iyo daarood ay kala noqdeen waxaana looma baahna Soomaalidu waa dad walaala waa dad maxalli ah cad iyo isira waa dad dhiggood isku mid yahay waa dad DNA gooda la qaado odayga 9aad iyo 8aad isugu imanaya maanta oo ay ahayd maartay inay baahidooda iyo dalkooda iyo ciidooda iyo calankooda taagtaan inay istilaan iyo inay qabiil iyo wax laga soo gudbay oo jahsan jahiliin maartay ay dib ugu noqdaan aad bay nasiib darrowta
والله إني يودتك وفاء وشهلي جاي علم درده قبيل وحبكوا معه قبيل حبكوا معه ولا لك أبها يخويض على لين وأيضا نسافكرانين وحكودا مساحيب كذا سافكرانيسا شيران كذا سافكرانيسا وحلاقي يا بعض درا أذكر غير كعاتهاي وليه هوسة إن قبيل كلا هوس وماليت كارف يعني وكارم من منفع بدنيا وكارم نحريس بدنيا وكارم أرض بعد عكرتها وحلاقي يا أبها يخويض على قفوي دلنا وحلا يدي نلش يعني إنه هذا كشره مد بكوه ريسي لا هذا عالم الأرواح بريجي هو النفاه إلهي سبحانه وتعالى مربو وضعبوري كل آدم إلهي مارت قفك قدام بيه وقيام على رانية مركان نفاه سميل بيكون ولاين مركان وقتان إلهي استوصي يولي ألاستو بربكم سورة الأعراف مركان وحوي وحلا يريد نفيه بريجي سيغاني أيا إفكنا إسكوا أقون صنية مركان قبيلكو دي ووحجره وإلهي با أبوري لتعارفو با لوسمي لكن دنت هذا كمجرتو قبيلكو مجرتو قفك دنتي سوحي كجرتا دولة نمالة waxay ku jirtaa halkaan iskuul ka helaya halkaan maxalayaada caafimaad ka helaya halkaan amni ka helaya ya ma fahamti kaasad wax wadaagtaan dawladdaad wax wadaagtaan qabiil waxba ma wadaagtaan saa waxba kuma tari karo qabiil waxba kuma tari karo wax yeelo ku geysanaya kaalay reer hebel bayno ii dagaalna waad u dhaawacmi halkaas u kaaga tigi laakiin dawladnimadu saas ma dawladnimadu baa dhista dekad dhista dawladnimada airport dhista dawladnimada dayurad dhista dawladnimada قف بربرات دستان ويسكول كسوة بحي دستا قبيل ما دستي كرو مركا أدبان وغحماي أدبان وغحماي مارتي إن سومالي دو وقتي كاني نوچوغنو أي ساء وفكريسو أو مارتي وح بريمتف هو بري ستون ايج كي وح تري عمل إن أي مانتا أو رقمسو حالة سياسية دركا هادا أي كجرتو سيكورا مغطا والله إني يوم حوي حالة دانو قوان قوس بانك أركا إلا ما فيعنا لكن رق بعد دي تشوغا ومضح كا رقاسي إني وقتي بدن إلهينا بريان وقتي بدن نجليان دات كورت قلوب تود ربي جيبا دومي كرا مركا هذا يقو داعد نمو يقال كحنان يو حاصلية معدان حولي بوا هجاجي يعني إنصاف يا عدالتنا أي دات كور حقوق يبيان مركا وحنو ملاين يا والله مر بنكي ترى ده هي أي دي كحرن تاي سيدا وفكروا يسيدا ودات كا سوسو دومو مركا إنه قلنا إنه ود عينه ayay inuu xaq u leenahay oo aan maartay dhimbiisha dabka aan lagu dhufan oo la sii firdhin waa qabiilku waa dab dabka hadgin maartay hadii halkan kan aynu waa firdhaysaa marka wax badan bay gubaysaa wax badan bay waxaynaysaa iyagaa laga rabaa in waxan bilowday ayay daweeyaan iyaguna daacad ka ahaadaan laakiin hadday iyagu qalbigooda iyo laabtooda waxaana jiifaan dee bulshaduna waxaasaa ba sii waxay ismahay marka isrugu ka muuqdo muxuu yahay marka waxay iga muuqda haddeer intaynu ka rabnay inaynu dowlad dhisano in waanu kala go'nay iyo maxaa la yahay isku dhan uma soconno iyo reer hebel baanu nahay reer hebel ma wax wanaagsan baa dadka waxa weeye midnimada iyo wada jirka bay wax ku noqdaan dowladnimaduna taasay ku socotaa laakiin haddii dadkii qaybsamo qabaayil u qaybsamo is-aamini waayo oo reer hebel baa badsaday iyo annaga meesha waxba kuma lihiin iyo qol hebla wax lala rabaa iyo waxaas soo baxaan dee inaad maxaa adiga kula tahay maamulka Puntland baa u soo jeedaysa baclamaa aad tahay siyaasi Soomaaliyeed unan u doonaa arrimaha siyaasada dalka siyaasadu been maaha khiyaamo maaha indhow arag maaha siyaasadu waa wax wax lagu dhiso siyaasada wanaagsani waxbay dhistaa waxbay hagaajisaa marka waxaan rajaynaynaa inay nimanka madaxda ay dadaalaan wada fariistaan bardu dastuurku ma dhammaystirna dastuurku waa qabyo waa dhibaato in 16 sanadood dastuur qabyo ah aynu haysano hadda ma ogtahay soomaali markaad u fiirsato dastuurka beriga hore aynu samaysanay 16-kii ka hor baa dastuurka lasoo bilaabay dad yar baas lifay uu sameeyey waxaan waxba ka qaribnayn inagoo dastuur leyn mid kale layna saaro keeni bay inaynu hagaajisano wixii aan maartay waqtiga la socon karin waqtiga lala socodsiiyo sideedabana 10-kii sano ama marbaa dastuurada layn isbeddel baa dhacaya ma ogtahay isbeddel baa dhacay shuruucdii ku dhacay oo dhaqaalihii ku dhacay oo dadnimadii ku dhacay oo horumarkii ku dhacay markaa 10-kii sano ama marbaa la kaabaa waxay ahayd dastuur fiican baynu lahayn in dastuurkeennii hore la kaabo marka waxaan umaleynaya hadii dastuurku dastuur horta dastuurka ilaahay diinta ilaahay ee kitaabka ilaahay haddaynu qaadano waxba baynaga muxmaadeen laakiin shuruucda kale lagu kabayo ee nolol maalmeedka ku jirta baa dastuur la yaalo moogta qaanuun weeye ee sharci maaha dadka qaar baa waxay moodaan inay sharcigii iyo shareecadii yihiin maaha laakiin
هذا إنجا بين الكورك يو بروسيجر بين الكورك يو محل يا سيفل كورك يو وحاس شرعيين مدني يو شرعيين محل حركة عقابته يو وحاس ورمي وحلا سمي 1934 بال سمي صدنا يا فرد أمد من بالو ما سمين مركين وحاس لقى شقيه وضد وحكرنا يا الله وحيه ويسال دجنان شو حلو قبته أيام كنت لنا الوضع معمول كابون لأن دولة جونية ما دولة فدرال كتر سيني مركا وحي أي دحدو ذا إسك أركان وحبات شريء إن لين جا غرينا يه حقيقة هي عدالة ده ده حكومة قالوا لكن لاب لاب يوم عرف إسخيامين يوحى اسمه ده رتوح مرمية ووحن عدين وحعد يصير غرحة واحد عدنا إسكو ما قبضوا بس إن سبب مركزي إن تصور كلوس لما يصير وياه مركا إن مدير أسي أشتغل دير قبل قرار وزيره ما حق قبضه هرتاج إلا ميستره وح نمان كبوحن القلبي ذي ضد خرد اللي بوحن مال قليه العق مليون يسن مليون يسبع لقونا مدح إننا كقرن حد ديرنا لقوسي وضع مركا دي مركا تشن ويدون نمان كوت لنا يبقى كوت لنا يا ضد كلا وحن ينوك يعني إننا قدرت كسوام عليه وغير وقف كليه قف كليه ميو غيب سميكرا سومالي وقف وحن والغو لحتوريا مركا جهلي قهية دولة دمدونة يقون محالة يدا بالمثال هاد الدولة دي قوينسي وكودعا إيس أفريكا وكالي وهذه عركة واستايبان إنك اللي نمو قوينسان حقيقة موقتا قوينستياشي مقالون يريار بيفرديين داد كين يدقن كين يوحاس آدم ويسيدو حقلين موقتا مركي دمنا إنك عم بسلايم با oo miyigii joogna baa dawladnimada la ino dhiibay dawladnimadiina ku horeey loo dhiibay waxay ku qaateen inay tahay wax mansab lacag laga helo oo maartay laga waxay markaan nin waliba meesha ku qoomamaya oo ku urdaya adna markaaga ad waxaysatid weeyii marka inkastoo markaan anigu hadda wax badan akhriyay dadkaas sagaalkaas sanadood musuqmaas ku waajiray waa la sheegay laakiin kan oo kale ma ahayn dadkuna sidan oo u bahaloobay ama qalbiga iyo laabta uga dhintay ma ahayn dad ifaaf leh oo wax dhowranaya oo Soomaalinimo oo compromise bil misaal hadda laba maamul bay ahaayeen oo wayga Soomaaliyana waxa ay haystay Ingiriis konfurtana waxa ay haystay Talyaani inkastoo 1941 ki ila konton ki Ingiriisku wada haystay wadanka oo dhan misna laba hab uu ku kala maamulayo waxa wayagana Cadan iyo India ayay la ahayd la nidaam ahayd markii dambena labadaas sistamyadaas markii la mitaaneeyay oo la isu keenay shuruucdii ka jirtay qooyi iyo shuruucdii ka jirtay konfur oo midna la yaa civil law oo Talyaani waa wax qoran codification waa wax qoran maktabu ku qoran kuwaasina common law baa la yiraahdaa waa ingiriiska waa sidii Soomaalida dhaqankeedii buu mathalaa oo ahaa maxaa arintaas laga yiri oo iyagu ay dii xogta ururiyaan bil misaal inaga Soomaalidu markay isqabato waxa la yiraahdaa xirbeegtideen waxa la yiraa wararintu mucurad baa mise waa ugu hadii ay curad tahay waxii hore ee laga dhaqmay baa laga xala hadii ay ugu tahayna markaas loo sameeyaa xeer iyo wax in waa arin cusub oo hadda timiday saas oo kale iyaguna isticmaalaan laakiin xagga maartay custom looga ama sharciga traditional ee nool ahayn iyo sharciyada loo labadaas isku mid bay ka ahaayeen labadaasna way compromise bay ka sameeyeen baarlamaanka dib uga jeeyay waxaan maleeyaa kan maanta kama sameyn kareen labadii maamul oo 33 qof ee baarlamaanka ingiriiska xagga soo argisay laga keenay iyo 90 konfurta 243 qof bay ahaayeen dadka aqli badan oo maartay siday u sameeyeen oo isla doonteen buu gaalayaad xeer beegti baad ka helaysaa bil misaal jinsiyadda Soomaalida oo kale say qolob waxbay uga qoraa say isugu dareen ayaa la yaab leh waxa kale oo la yaab leh xeerka shaqaalaha siday u sameeyeen sida maartay waxaan u maleynayaa hadii waqtiga kacaankii aanu soo dhexgelin hayska kacaa kuftay waxay noqon lahayd maartay majuur oo wax xoog leh bay noqon lahayd oo sharcigaas riyay waxaad ku arkaysaa buugaas marar badan oo baarlamaanka dawladdu waxay wadatay iriyay oo diiday suu xor u ahaa maanta wax laga yaabaa inaan saas xor u ahayn